madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda qaar ka mid ah dalalka Afrika ee ku bahoobay kahortaga xanuunada faafa oo hoggaaminayo Dr. Simon Anter. Waxaana wafdigan madaxweyne ku xigeenka u sheegeen in Soomaaliland loo aqoonsaday inay xubin ka noqoto 17 waddan ee ka midoobay la dagaalanka xanuunada faafa, taasi oo ay Soomaaliland qayb ka noqotay isla maanta. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa ku dheeraaday dadaalka ay wasaarad ahaan ugu jiraan sidii ay Soomaaliland qayb uga noqon lahayd inta badan wadamada iska kaashada horumarka caafimaadka. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa wafdigani iyo dalalka ay ka socdeen ee Afrika uga mahadceliyey garashadooda in ay Soomaaliland ku daraan 17 dowladood ee ku midoobay kahortaga iyo la dagaalanka xanuunada faafa oo bulshada Afrika farabas ku haya. Waxaana madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland sheegay in ay Soomaaliland uga baahan tahay Afrika gacan weyn oo ay kaga garab istaagaan qadiyada ka mid ahaanshaha ee Soomaaliland. Wafdiga ayaa ballan qaaday in ay dalkooda iyo kuwa Afrika ee kalaba ay ka dhaadhicin doonaan waxa ay Soomaaliland ku soo arkeen. Waa Badri Axmed Maxamed, Badri Sagaare, warbaahinta caalamiga ee Badcas, Hargeysa.